calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada jumcaha qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasiga madaxweyne farmaajo oo kulan xasaasiga hadda kula leh filla Soomaaliya labada madaxweyne ee kasoo jeeda beelweynta hawiye kuwaasi oo kala hir shabeelle guudlaabe iyo galmud qorqor kulanka ayaa gadaal waxa ugu soo biiray master lafta gareen sidaasi waxay ku noqonayaan afar kulan oo iska soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hadda kulan kula leh madaxtooyada filla Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed galmud iyo hir shabeelle ka hor labada madaxweyne guudlaabe iyo qorqor ayuu kulan la yeeshay hase ahaatee waxaa ku soo biiray lafta gareen sida ay xuqta ku helayso calansida meediya kulan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo xaalad cakiran ka abuuray dalka xilli baarlamaanku waqtigiisu ka dhacay madaxweynahana ay u harsan tahay hal bil oo keliya kulanka ayaa daba socda kulamo ay hore u yeesheen madaxweyne farmaajo qorqor lafta gareen waxaana maanta ku soo biiray madaxweynaha hir shabeelle cali guudlaabe oo markii ugu horreysay soo gaaray muqdisho tan iyo markii la doortay kadib doorashada soomaaliya ee soo socota ayaa waxaa ka taagan muran baahsan kaasi oo u dhexaysa madaxda dowladda federaalka soomaaliya musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kasoo horjeeda hannaanka doorashada ay u maamulaysa filla soomaaliya waxaa u imaanayaa kulankani xilli uu madaxweyne farmaajo uu wajahayo culaysyo xooggan oo dhanka mucaaradka iyo beesha caalamka oo ku aadan doorashada wada ogol ahi iyada oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay oo keliya hal bil madaxweyne farmaajo sidoo kale waxa uu kulankani ku soo aadayaa xilli ay dhowaan qorsheynayaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo gadaal ay ka riixayso filla soomaaliya inay doorasho labada aqal ka bilaabaan deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed kadibna ay ku soo xijiyaan galmudug ama hir shabeelle si kastaba ha ahaatee kulankani ayaa iminka waxa uu noqday afar geesood waxaana ku soo biiray lafta gareen hase ahaatee lama oga madaxweyne farmaajo waxa uu kala hadlay qorqor iyo guudlaawe maadaama ee beesha hawiye inta ugu badan kasoo horjeedo qorshaha madaxweyne farmaajo labadan madaxweynen ay yihiin hawiye islamarkaasina macquul ay tahay inuu ku adkeeyo in ay ayagana bilaabaan doorashada aqalka sare dhinaca kale maxaa xalay ka dhacay filla soomaaliya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xalay ka qayb galay munaasabad xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir isaga oo sheegay in tartanka uu kor u qaaday isdhexgalka walaalnimo iyo midnimada dhallinyarada ummadda soomaaliyeed madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin nabadda xasiloonida iyo horumarka dalkeena waxa uuna tilmaamay sida ay muhiim ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo maandooriyaha joojinta tahriibka iyo qabyaalada ayuu yidhi dowladdu si ay u hirgeliso qorshayaasha qaran ee horumarinta ciyaaraha waa in qaybaha kala duwan ee bulshada ay doorkooda ka qaataan xukuumadda waxaan ku adkaynayaa in ay xoojiso isdhexgalka bulshada taas oo ay ugu horreeyaan ciyaaraha kubadda cagta madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomidda tartanka ka turjumaya hor u socodka dalkeena ayuu yidhi master farmaajo waxaa muuqata rajo ku aadan in aan dib u soo ceshan karno maqaamkii iyo heerkii aan ka joognay ciyaaraha heer gobol iyo qaaradeedba taasna waxaa caddeyn inoogu filan ciyaartooyda dhallinyarada ahi ee inta koobku uu socday soo bandhigay farsamada dabeecad wanaaga iyo xirfad aad u sarraysa madaxweyne farmaajo ayaa u hambalyeeyey dhammaan kooxihii kasoo qayb galay tartanka iyada oo billado lagu duunsiiyey xulka kubadda cagta gobolka banaadir oo qaaday koobkii iyo xulka galmudug oo xaqiijiyey kaalinta labaad munaasabadda xiriirka tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan munaasabadda ayaa si heer sare loo soo dhaweeyey halkaas oo ay farxad weyn ka muuqatay dhallinyaradii ciyaaraha kusoo bandhigay gobolka banaadir dhinaca kale al-shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay maamulkaasi galmudug wararka ka imaanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in dagaal ay xalay ka dhaceen deegaano bacaad weyn ee gobolka mudug kadib markii saacadihii hore ee xalay ay weerar ku soo qaadeen ururka al-shabaab dagaalka ayaa yimid kadib xiisad ka dhalatay dhallinyaro deegaanka ahi oo kasoo horjeeday al-shabaab kuwaasoo isku aruursanayay deegaano hoos yimaada deegaanada bacaad weyn ee gobolka mudug qaar ka mid ahay shacabka deegaanka bacaad weyn ayaa warbaahinta u sheegay in xalay ay maqlayeen daryanka madaafiic ay isweydaarsanayeen labada dhinac islamarkaasina qaarkood ay bilaa in ay barakacaan ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dadka deegaanka iyo ururka al-shabaab ayaa sanadkii lasoo dhaafay dhowr mar ku dagaalamay deegaanka bacaad weyn iyo deegaanada shabeellow kadib markii ay diideen in ay bixiyaan lacag ay weydiisteen ururka al-shabaab iminka ayay iska difaacayaan ururka al-shabaab shacabkaasi
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiib ah u hor istaagay qorshe ay wadeen filla Soomaaliya isla markaasina malaayiin doolar ay ku dhici rabeen hase ahaatee Xasan Sheekh ayaa ka badbaadiyay malaayiin doolar ay Fahd Yaasiin iyo farmaajo dhici rabeen sida warbaahinta qaar ay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka ayaa qaaday tallaabooyin waxgal ahay kuwaasi oo sababay in dowladda Soomaaliya kallaabato go'aankii ay ku saxiixi lahayd xaraashka shidaalka Soomaaliya isla markaasina malaayiin doolar ay ku daldalan lahayd xildhibaanada warkaani soo dusiyay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay madaxda shirkadaha isku dayay in ay heshiiskaasi galaan iyo sidoo kale dowladaha laga lahaa shirkadahaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya Bangiga Adduunka iyo IMF isagoo u sheegay in haddii heshiiskaasi la saxiixo uu dhankooda ka saameyn karo maadaama Soomaaliya ay weli ku jirto hannaan dayn cafin ahi wararka aan helayno ayaa sheegaya in ugu dambeyn uu mira dhalay dadaalkii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diidanaa heshiiska shidaalka Soomaaliya lagu saxiixay kaas oo halis weyn ku ahaa dalka xilligaani la joogay isla markaasina shirkadahan ay ka laabteen heshiiskani ayaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka heli lahayd malaayiin doolar oo ay ku gasho doorashada Soomaaliya ceelasha shidaalka ayaa laga qodi rabay xeebaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe waxaana heshiiskaasi uu la damacsanaa in la saxiixo isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkani si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka hantidiisii badbaadiyay isla markaasina xabadka u dhigtay in ay malaayiin doolar dhacaan filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadaalka uu muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka xildhibaano aad u fara badan iyo siyaasiyiin badan aad ugu hambalyeeyeen shirkadihii damacsanaa in ay filla Soomaaliya u saxiixaan shidaalka malaayiin doolarna u hormariyaan ayaa gebi ahaanba burburay dhinaca kale cabdi xaashi cabdullaahi oo beeniyey in laga heshiiyey khilaafka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ayaa beeniyey wararka sheegaya in heshiis laga gaaray guddiga doorashooyinka soomaaliland ee dowladda magacaawday runtii waan maqlayay warar meelaha la wareejinaya oo sheegaya in afar xubnood la iga siiyey guddiga waxaas waxba kama jiraan mana aqaan meel ay ka keeneen cidda sheegtay ayaa la weydiinayaa ayuu yidhi cabdi xaashi cabdullaahi oo u warramay warbaahinta gudaha magaalada muqdisho qaarkood cabdi xaashi cabdullaahi waxa uu sheegay in garow wal lagu gaaray is afgarad guud oo ku saabsan in reer waqooyi isku yimaadaan oo heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo cidda u matalaysa guddiyada taasina aysan weli bilaaban ayuu yidhi keliya waxaa garoweyn lagu gaaray in laga hadlo wixii khilaafaad ahi ee jira lana xaliyo marka aan ku soo laabano muqdisho balse ilaa hadda arrintaasi ma dhicin ayuu yidhi cabdi xaashi dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo saddex ujeedo ka leh taageerada dhaqaale ee uu weydiistay shacabka soomaaliyeed hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah musharax madaxweynaha ayaa shacabka soomaaliyeed weydiistay in loogu tabaruco lacag uu ku galo tartanka doorashada Soomaaliya muuqaal uu soo duubay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo lagu baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in uu u baahan yahay lacag uu ku galo tartanka doorashada Soomaaliya madaxtinimada si looga maarmo gacan hoorsiga shisheegaha iyo maalgelinta dowladaha kale kuwaas oo ugu dambeyn saameyn ku yeesha go'aanada dowladda iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya dad badan ayaa isweydiiyey sababta cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ku qasabtay inuu taageero weydiisto bulshada Soomaaliya taas oo aan weli dhicin taariikhda Soomaaliya balse caadi ka tahay dunida kale ee hormartay hogaamiyaha wadajir ayaa la aaminsan yahay inuu tallaabadani ka damacsan yahay saddex ujeeddo oo kale ah kow inuu isaga weeciyo eedaha loo jeediyey dhowr jeer oo hore taasi oo taageerayaasha dowladda ku sheegeen inuu xiriir la leeyahay Kenya iyo Imaaraadka Carabta isla markaasina ay siiyaan taageero lacageed oo aad u fara badan laba in uu ku raadinayo magac isla markaasina uu noqdo siyaasigii ugu horreeyey ee taageero dhaqaale weydiista shacabka isagoo musharax ah taasi oo muujinaysa inuu yahay hogaamiye dadka ku xiran saddex iyo in uu uga hormaro siyaasiyiin kale oo qorshahaasi la aaminsan yahay in ay damacsanaayeen ku dhawaaqista qorshahan oo kale waxaana siyaasiyiintaasi la aaminsan yahay inuu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa aad looga hadal hayaa baraha bulshada internetka iyo goobaha la isugu yimaado muqdisho codsigii musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaas oo ahaa inuu u baahan yahay lacag oo ku galo tartanka doorashada madaxtinimada dalka si kastaba ha ahaatee waa musharaxii ugu horreeyey taariikhda oo shacabka soomaaliyeed weydiista lacag oo ku galo doorashada madaxtinimada dalka isla markaasina ku soo baxo kursiga madaxtinimada Soomaaliya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid